بركاته ان اخيارتك وحرن شانل كايغا وولاش سعدية مركلية مقال عصوب ما انت حقاني كسو سلام ايا سبتال ايان شوغا ما شاء الله قبرو اوان ابايا ذايا او بيبي دليس ايان عاوين اياي ما شاء الله وحن ربي انها لقيب صدو قبلها الصوماليات انت بضان انيقا شانل كايغا قود احريا قرباويغا ايا كوحرن مارك انت بضان هبلاي وين نغوط بيبي صور لليسابة مغلا مارك محابة هديب اسبتال لذا ماشان لوها يستو محابة كلو قينيو تيجد كوسي شرايا يا ولي وداد ري قرباوي تدو باسبور ودتن بيبي سفاردون باجين ساي باسبور كسو كسو هيليا مركه سفر يا قبا قبا ما خاي كو غلينايا ما شاء الله ان رونهانتي ايديا ان تان مانتا كا هيستا كدون ايان كا هيس اسبيتالاد هلكان لكن مانتا ايديا دي هوري وي اسبدشاي ان سببتو اه ان سيرفيس اد وناكسن ان محل يله هذا ميل كلين اه نظيف اه اد مركه لغو تيغر ان يعني لغاغا تحدريو لغو الىلينايا ما شاء الله run hanti sa uma maleeyney laakiin in ad in service go uga helay ee dhaqtarkan wuxuu ku yaalaa xaafada Isli Madina Mall oo tas baby yadeena narta no dhalatay ma sha Allah laha u soo duceeyay dhamaantiin in inta channel kayga ku xiran ee daawan doonta muqaalka dhamaantiin u soo duceeyay gabadhayaal Allah inuu Ilaahay inuu barakeeyo en marka en qolkan hada abaaya ay kiriisato kale 24 saac uu qofku ka badana wa kiriisan kartaa da u baahan tahay لكن وقول في اي بي في هلا في اي بي ان له مارته مش عنتو لو كل ليستو سريرتي بيبيغا سريرتي هذه مسخوشه دي كو غار اد قفنا لا شير غرينين هذا مارته نظافتي سؤاد يا ابو سريسو ما شاء الله اي تهي ان مركا وحا سدهي غبده ولالها اي كو خيرن شانل كاغا او فايده ان قيمها ايان ان شاء الله اني شيغ دونا ان قيمي سو ما هان قيمه اد اسريا قيمه هوسه ما هو قيمه اسك معقول ومارته aan laga bixi kara ayaan dhigi kara ila $400 meelahaas ila $500 adiga baa qofka ku baxaysa dhalmadiisa inta badan 24 saac ayuu qofku seexanaya maaragta uu qolkiisa joogaya waa qol ku gaar ah oo adiga ku xiran internetkaaga haysatid biyahaaga kulul musqusha maarta qofku la share gareynayo qofku la wadaagayo haba yaraatay uusan jirinin marka waxaan sidahay gabdhaha walaalaha ku xiran channelka inaan uga in kaga faa'iideeyo clipka yarka ayaan kaga soo duubay en ma sha Allah wax dadka wax kale ayaa ka dhaadhacsan Africa dhaqaatiirteeda ama sub hospitaladeeda wax sid kale ayaa u fakarnaa laakiin wallahi ma shilinkaaga yar ayaa ku shaqeynaya ma sha Allah ma sha Allah waxa u baahan tahay ku helaysa sariirtaas babyga ka sariirta ayaa u taala meesha hooyadana sariirtaas ayaa ku seexanaysa oo ku nasanaysa wax ku buuqaya male ان ماركتا ما شاء الله هذا يا وهله سير فيكيسيا ان هذا وجدان الباب وكل سكيورتي جيسا ان وان قريو هذا وحان يعني وان قريه لما كل فري لكن الباب سكيورتي جيسا نمبر ايا كسو فريسا قفنا اسك ما سو غلي كرو قف اسك دقدق لك ما سو غلو يبوق ملهان قيله ملهان ما شاء الله ما شاء الله ماركتا انت ان ادي بيبي غا كسو بحيسان اد كنا سنهسان ما شاء الله een dhaqtarkan waxa la yiraahdaa Madina Mall sarta Madina Mall ee isdii ku taala ayuu ku yaalaa een magciisa insha Allah waan kugu soo qori doonaa een halkan waxaan ka duubay daaqada xaafada yani isdii ayaan joognaa daaqada isbitaalka ayaan ka duubay een isdii dhexda ayuu ku yaalaa oo banaankii dhawaa u jeedan waa isdii daaqadan ka duubay ma degan karin kor ayuu ku yaalaa een dhaqtarku dabaqa sare een dabaqa saddexaad meelahaas labaad iyo saddexaad iyo ku kala yaala marka daaqada ayaa ina ka tusiyay meesha ku yaalo badana dadka isli degan way yaqaanaan laakiin anaga xafad fog ayaa uga nimid in after markii nolo sheegay maaragta inay maaragta service ka ay bixiyaan oo aad iyo aad u wanaagsan yahay xafad fog ayaa uga nimid oo wada ogtiin dana sir ka dhaaya ka nimid ma sha Allah marka walaalayaal ka faa'iideysta walaalaha ku xiran channelkayga haddii u baahataan magciisa waa in kugu soo qoraya dhaqtarka ana kula aadi aad baan uga dhacay aydiyada hore maskaxda aan ka haystay waxyaalahan ka aaminsanaa waa ay ga bixeen ee dad aad kaaga fakaraya ee hooyada iyo babygeeda caafimaadkeeda in babygi la nuujiyay cuntada wax kasta cunto isku dheelitiran lagu siinayo ma sha Allah ma sha Allah ee ay aad ayaan uga helay dhamaantina aad iyo aad bay in salaamaya oo walaashin saadiyo waxayna ku codsanayaa babyga yarka inaan noogu duceysaan Ilaahay inuu ka dhigo baby barakeysan baariya een mid dalkeeda iyo diinteeda iyo waalidkeedba anfacdaba Ilaahay inuu ka dhigo subhana wa ta'ala u soo duceeya babyga dhamaanti waa in salaamaya walaalaha fiirso doona muqaalkayga wa walaashin saadiyo oo ina leh assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh